waa raad arooriyad dib u raac weey annaguna dalka inaan hore ugu shaqeynaan doonayna halka isla meereysiga ku jira mana dhacayso madaxweynaha diiqad awoodiisa la tijaaminaya waa check and balance haduusan 22 ka isticmaalin xeerkii waa gacantisu ku dhaqagad waxaanu saakeedin ku yeernay arin aanu rabno inaan warbaahinta u marino ummada Soomaaliland een ayaamaha kan ishiiga ku jiray muxuu ahaa warbaahinta ee ka hadlay xeer number 14 xeer number 14 afartan iyo 8 xildhibaan oo kamida golaha wakiilada ayaa u gudbiyay shir gudoonka mooshin sheegaya in xeerkaasi dhaqan gal yahay 28 xildhibaan waxaana taageersan arinta aqlabiyada golaha 54 mudane ayaa iminka taageersan arinta oo xildhibaanada joogaana waa dhowr iyo 6 waxa soo baxay dareen oranaya in shir gudoonka iyo la taliyayaasha sharcigu ay afduubaan golaha oo mooshinkii sida sharciga ahaa loo gudbiyey in la buriyo oo lagu buriyo iyadan aragti siyaasadeed iyo inaan la taliyo sharciga baa sidaa yidhi golahan xildhibaanaha loo doortay la taliyaha sharcigu maaha qof la doortay waxa weeye goluhu cod buu ku kala baxayaa dareenkaasaa soo baxay saaka saaka waxa aanu golaha uga joognayna waxaanu isniriyeydaan goluhu buuq idinkaga bilaabmin saasaanu uga joognay taasi horta ee waa taa oo mooshinkaasaa ka yaala waxay qolyaha ka soo horjeedaa ku gabgabanayaan taariikh hebel iyo taariikh hebel iyo 22 maalin baa harsanayd iyo wuxuu waayey madaxweynuhu ciduu u keeno vacuum bay sheegayaan inay meel maren jirtay yacnii xilligii la doortay golahan iyo xilligii kii hore dastuurka iyo common sense-ka midna ma ogola vacuum gudoon buu golihii hore lahaa gudoonkaasaa shaqaynayay gudoonkaasaa xilka ku wareejiyey ee gudoomiyahan maanta fadhiya iyo gudoonkan fadhiya waxaa xeerka loo gudbiyey madaxweynaha bishii juun 29-keedii wuxuu ku dhammayd 22-ka cisho 20-kii julaay waxay ahayd 20-kii julaay madaxweynuhu inuu iska soo celiyo xeerka ama inuu dhaqan geliyo wuxuu soo celiyey oo warqadan la keenay 22-kii august waa 53 sano 53 maalmood kadib dastuurka layskagama qorin 22 cisho waa ku diiq madaxweynaha waa loogu talagalay dadkii dastuurkan qoray iyo shacabkii u codeeyey 22-ka cisho layskagama qorin in layskaga qoro bilaa macno loogu qorayaan loo qaadanin madaxweynaha diiqad awoodiisa la tijaaminaya waa check and balance haduusan 22-ka isticmaalin waxa weeye wuu ku buray gacantiisu ku dhaqangalay xeerkii waa gacantiisu ku dhaqangalay waa dhaqangal xeerkaas marka horta maanta arintaanu baahinayna waxa weeye annagoo ka turjumayna dareenka dadweynaha Soomaaliland gaar ahaan sidii saaxiibkay Maydhana u sheegay annagoo si gaara qoladayada constituency-goodu yahay darafyadu si gaara constituency-yada u eegayna deegaanadayada iyo darafyada waxaanu doonaynaa in ururadii la furo si sharciye bayna ku furan yihiin bisha 6-aad ee sanadka soo socda ee Juunna way furan yihiin ummadda Soomaalilandna saasaan ugu bishaaraynaynaa cid ka bedeli kartaana ma jirto sidaa ha ku diyaar garoobaan waxaanu halkan maanta 3 fariimood anigu aan uga dirayaa kow mid gudoomiyaheyga Cabdirsaa Khaliif baan uga dirayaa iyo shir gudoonka midna waxaan uga dirayaa haddii laba ku rooyahay labada golo ee kale ee dowladda iyo maxaan ku leeyahay golaha guurtidaba maadaama aynu ka hadlayno masiiri xeer masiirkii dadka ah waxa weeye maanta xeer baa jira golaha yaalla aad la wada socotaan oo xeer fowdhiin xeerkii doorashada ah in badan baa dowladda lagu coomin jiray markaanu mucaaradka ahaan jirnay in madaxtooyadu ay furto baarlamaanka inay doorashada deegaanka furto mar walba culays baa lagu saaraa waxaa laga dhigi jiray wixii xun xawaale laakiin maanta madaxweynuhu arrinka uu isa soo dhaafiyey iyo isagoo matalayay fulintii ahna madaxii dalka u sarreeyey wuxuu soo daayay xeerkii oo ah in la dhaqangeliyo kii dhaqangelilaa ee maanta saxiixilaa in hadalka keeni layna waa gudoomiyahaanu dooranay Cabdirasaaq Khaliif
iyo shir gudoonka kalaba oo jeedada aanu maanta hadalka ugu celinayna waxa weeye anaga shacabi baan soo doortay shacabi baan matala waa golo baanu gaar u taagan oo kamida saddexda dhaar ee Soomaaliland maanta dareenkayga waxaan kula wadaagayna in Soomaaliland aanay u baahnayn in waqti laga lumiyo in aan laga lumin waqtiga shacabigi na soo doortay in xeerarkaygu in golahaaygu noqdo wax soo saar kalfadhigi kala noo yaalay labaad ilaa intina la doortay kaasu ajadihiisa noo qoray yahay xeerkani ma aha in u badhowro ama u joojiyo ama waqti uu ka lumiyo xildhibaanada anagu halkan waxaan u nimid in aan u shaqeyno shacabigeygi waxaan ku codsanaynaa gudoomiyaha shir gudoonka in xeerkan la dhaqan geliyo faafina la sameeyo maanta halka waxa jooga qariiban dhowr iyo afartan shan iyo afartan iyo ka badan oo xildhibaana oo ay ka mid yihiin kuwii maanta isaga doortay ee kursiga ku maamusay ee codka uu ku helay magacooda uu ku fadhiyo shir gudoonku waa naga mid bay haayeen laakiin sharaxaadda ay soo sharaxeen iyo codka aan anagu siinay ayay maanta ay ku fadhiyaan waa ayaan daro inuu maanta maqli waayo shir gudoonkaygii xildhibaanadii soo doortay waxaan leenahay dadkii waqtiga laga lumin dadku iyo dalku wuxuu baahan yahay in qof kasta oo awooda inuu xisbi furto iyo inuu sharaxo waqti la siiyo waxa weeye xildhibaanadan golahaasi leeyahay ku shaqeeyaan golihiina wuxuu aftuuban yahay gudoomiyihii waxa weeye taa anagu xaq baan u leenahay inaanu si dimuqraadiyada aanu ugu gudbino miidiyaha si aanu dareenkayga iyo go'aankayga haddaanu nahay aqlabiyadii golaha ee maanta halkan idinla taagan in shacbigaygu ogaadaan inuu dariiqa xaqa ku taagan abka dahab plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda dahab shell macmiil moogtaa in shirkadda dahab shell ay kuu soo kordhisay applicationka dahab plus oo kuu fududeynaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-dahab, dahab bay iyo adeegyada shirkadda Somtel weliba dahab plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadda haddaba sidee ayuu u shaqeynayaa applicationka dahab plus gal app store-ka ama play store-ka mobile-kaaga kadibna raadi dahab plus marka uu kuu soo dago istiwaan geli adiga oo raaciya weydiimaha istiwaan gelin ugu horeyn ku qor nambarkaaga Somtel emailkaaga samaysana password kuu gaara ugu dambeynna geli nambar sireedkaaga e-dahab intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka dahab plus adigoo lacag u diri kara qof kale wax ku iibsan kara xawilaad dibadeed samayn kara lacag dhigan kara kalana bixi kara akoonkaaga dahab shiil in ka badan $162 oo caalamka ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka dahab plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba adigoo isticmaalaya abka dahab plus waxaad adeega dahab bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account adeega mpesa ee dalka kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee ii dahab iyo bankigaaga adeegyada somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka dahab plus adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka adeega muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba dahab plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud markasta iyo mal kastaba ku isticmaal applicationka dahab plus